وايدي سلامي كسو دوادا الصومالي يوث ستوديو مقعي هو مصطفى حاج عبد الله والله يقان مصطفى خان وحن ارضي امر ان يرد حساس اي تيكا متكمدة كاسو كتحن صومالي يوث ستوديو اما بقى عنده جانال كان يوتيوب صومالي يوث تي في سؤال كس قصيس اي تيكا دانكا انترنتكا كل مجعيسة إن الشجنة وكجاب صدي وحور ربائله أجاده سيدا لايك بوتونكا لوجليا وابسايت وابسايت يبلي هاي وابسايت أيودسون وشقينا مركو حور ربا إنه فيسبوك كسر حرو بيج كيسة لايك بوتونكا كسر حرو ريو ربا كل ساعة أفهم السؤال شيسة رنتي هذه وفضل هاي هرتوا حن تجينا جوجل جوجل وحن كقرينا مثلا developer facebook حلينا انتر كان النقطة عربي يوكيني ما كان عربي في دي سي انجلش نقطة فلي هاد facebook developers انتر اوكي ميلان او ميلا جفت انجلش لو بدلا جفتو انجلش او بدلينا اوكي هادو عادي اوكي وارتان هاد كل جوجل فور وحكو قريسا facebook developers كقر wuxuu ku keenaa qaybtan u horeeyso had meesha ka arto u jeedin like box asmeesan kartaa inta ku dhufaneena marka waxa raba in aan idin sheego ah waxay tahay karal noqotas like button ka ku dhufo horta waxaan raba waxa tahay in aan idin sheego hadii aad leedahay website usaydan oo aan maleena in la dhaho open sources ka sida wordpress ka iyo maxaa la dhahay iyo jumla dadka isticmaalo kala waxa isticmaala sa wax la dhaho plugin plugin kaas waxa waye barnaamij dhisan waay wal soo dagsada hada u baahanta midan form ka sida contact us oo kala please look into continue okay ma qasab miya ina galo ma inuu fur ahad ana kulli gudaha okay afiga hada ma leena taas marka maxaa la dhahay dadka marka jumla la haday ma kaartay wordpress ka waxa la waxay samayn waxa loo plugin free ugu soo dagsan karaan waa software oo habaysan oo yar waaye marka kuwaas marka isticmaalaysid facebook like button ka ama twitter share button ka isticmaalaysid waxyaalahaas aan isticmaalaysid aan social media hadii maxaa la isticmaalaysid contact form oo kala isticmaalaysid waxaasna wax la soo dagsan jirto oo plugin oo diyaarsan laakiin marka isticmaalaysid website ku dhisan html mathalan ECSS مثلا هذا تصال أهان هل كان واحد كويس تدريم ويفر هذا واحد فرط تصال أهان هذا أنا واحد بيج كان يرس كان فري أنسميه واحد كقري واحد كقري مجانا كقري أنتوا واحد كقر تيتل كا تطوريال بربوس ولا هذا كان هذا هيج تي ام ال واي وابس كل سنة هيج تي ام ال واي ECSS ما كان سمي أو مش ما كان عمل كرت إذا استعمال شد لايك بوتون كا واحد يكونتاكت فهم ما استعمالي سيد بلاجن واحد استعماله سا كود استعمال سا كود اما امبيد ام واحد دونت له استعمال سا marka qof kan wuxuu leeyahay website oo html ku dhisan marka plugin ma isticmaali karo wuxuu u baahan yahay code marka wuxuu u baahan yahay marka sida uu isticmaalo haddii soo lahan waxa isticmaalaan like button ka isticmaalayna inta waxa gelinaysa website ka u baahan tahay website ka u baahan tahay waxaan ka wada soo lahan midan waxaan ka gelinayna midan facebook.com/ midan waxbarasho oo ah bijkeena haddaad fan bij hadda fan noqonayso oo like dhaysidna aadan u qadarinayna okay sida aragtaan hadda waxa ku qoran markaa linkii geliyay wuxuu ii soo sheegay wuxuu ii sheegay ii sheegayeen hadda inaan haysto 445 like inaan haysto labadan button uu i siiyay kani marka hadhow koodkan qaadano aan gelin website keena qof kasto like ku dhufto wuxuu like sameynayaa mowqic ma ahan website keena ma ahan ee waa بيج كين أقول لنا فيسبوك أو لكن كان هدان كو قر مثلا هدان كو قر هدان كو قر مثلا مصطفى خان كذا دوت تي كي هدان قر مثلا تصال أهان وإبر واي وحملها وأركسان واي موقع عن وح لايك ده مال واي بيج أهان مان ووبسايت واي كان هدا كود أهان وقول سو ويبسايت كاجا دت كا هاد شن قف ويبسايت كمان تصور كشيء لايك كده فطي شن لايك هايستا ويبسايت كاجا فيسبوك وح شقق كمالها كاس لكن dadkii badan waxay jecel yihiin in fan page kooda ay ku soo xiraan Facebook ay jecel yihiin ay ku soo xiraan website kooda si qof walba oo imaado ee sharax baas ku qasan faala hada
facebook.com waxbarasho haduu saxanya hadhow website-kiga markay gali code kan qafal bo like ku dhufto wuxuu like dhow website kama ahan ee waa fan page-kiga facebook waa asoon imaanin fan page-ka like dhihin ay website-kiga markuu wax akhristo hadii ay tihiin hadii heesii markuu dhigisto hadii video markuu daawado wax walba hadhow page-kan oo facebook aan ku leeyahay like oo ka mid noqonaa dadka xagga ku mid noqonaa hadda magaca website-ka ku qortina dadka mowqaca gudiisa like dhahayaan bas inta qof like dhahda lagu sheega laakiin facebook shaqo kuma laha taas kula ina fahantina umarna haddaad fahmin fadlan ii soo sheega ee tusaale ahaan matalan widthku waxaan ka dhiganaa 200 pixel matalan okay yacni tusaale ahaan daarto ka badaad waa ujeedin size ku isbedelay internet size ka dhigi kartaa hadda maxaa la dhahay default ahaan daarto ka dhaafi kartaa facebook usa default ahaan u isticmaalaysa aragtaan okay standard layout marka waxaan dooran waxa dooranaysa qaabka oo aad rabtid had like iyo share noo qoran inta qof aan noo qoran midna tusaale ahaan waxaan dooranaa box count sana lagu keenay hadaa rabtid hadaartu waxa sameeyneysa button count kii ruuxu ahaa box count kan waa button count oo sana dar samayn karta oo dadka ka qarsiin hadaartu waxa samayn karta buttons oo labadan bis samayn karta marka standard kan ku dhaafa hadaani meesha waxaan ku qoran like recommend hadaa recommend dhahdid waxa lagu keenaa recommend iyo share hadaa tiraadid like waxa lagu keenaa like iyo like iyo share mar walba share ku la socdaa marka like bis suurtagal ma ahan okay qof markuu like wax dhaana inuu share galaya fiican dadka oo saxad sigaarsiyo meesha waxaan ku qoran show friends faces hadd waxna ma tusaayo laakiin marka jag saarna hadda aan mowqican gelino dadkii inta qof 400 qof ee website-ka like tiraad page-kan like tiraaday oo like ku sameeyay ee sabaradoodu soo bixi doonaan ala kulli xaal waxa ku dhufanaysa get code ee box aanu furmi doono insha Allah laba box okay waxaad haystaa box-kan waxaad haystaa box-kan okay hadduu xaad aad remover aad markuu xaad aad kulli aad remover dad isticmaalaysid waa kaas hadda isticmaalaysid ay software kale oo editor oo html sida midna notepad plus plus ama ay website ka ay software ka da isticmaalaysaa editor ah kulay same job aan qabanayna insha Allah same work marka waxaan tageynaa meeshan course kan tageynaa kulay course kan kulay qofkan kasin uu ku riira qofkii qaan waa caadi meeshan saarta waxa i qoran magac Somali youth studio waxaan jeclaa inay tahay h1 ama header 1 inay tahay yani ciwaan weyn inuu yahay hadaa rabno codeska waxaan dhigi karnaa like button-ka korkiisa ama hoostiisa hadba waxa ku xiran tahay qaabka marka meesha waxaan haysanaa laba code inaad isku qaladna ma ahan code-kan waxaan gelinaynaa waxa gelinaysaa honestly I don't write after the opening body tag okay ayagu waxay leeyihiin waxaa gelisaa kadib meesha ku furmaayo body tag ee dhow laakiin waxaas qalad waa because ma shaqeynaa inta badan haddaan gelino meeshaan bay ku qoran tahay meesha ay ku qoran tahay board ay ku qoran tahay haddaan inta gelino badanaa ma shaqeynaayo waxaan gelin leynaa wixii ka koreeyo headkan headkan waxaa lagu talagalay kor title-ka website-ka sida wax loo yaqaan SEO wax loo yaqaan jiro oo search engine optimization wax loo yaqaan jiro SEO la dhaho sida title-ka iyo waxyaalo badan oo aad kulay dadka wasaaradda kulay ku shaqaleeya iqaaninaan jiro inaad ku sii dheeraado marabo tusaale ahaan waxa inaad gelisid ama meeshan geli meeshan waxa yaalo waa CSS waa iska dhaaf waxaan CSS waaye oo hadda yacni noo caawinaya kalarkan iyo waxaan ku sameyn waaye hadaartu adigu marka wax loo baahan yahay dhigtaa la rabaa heatkan meesha uu ku xiran yahay ilaa meesha uu kasoo bilaabanayo waxaa la rabaa intu u dhaxayso halahan meel ka mid inaad gelisaa la rabaa tusaale marka intaan gelina waxaan ku dhahaa right click basti aan ku dhahaa waxaa tageynaa koodhka labaad kan ah marka kan waxaan dhigaysa uu ku leeyahay meel walba aad u baahan tahay inuu kasoo muuqdo like iyo sheerkaaga okay kulli halaysar control a control c dreamweaver kusoo laabo tusaale ahaan marka like iyo sheerka intee rabaa intaa dhigo matalan ma korkanaa dhigaa ma hoosana dhigaa ma geeska ma shaaro markaan waxaan rabaa qoraalkan inta ku qoran oo Somali youth studio ah hoosis inaa dhigaa rabaa marka waxaan tagaa qoraalka meesha ku qoran oo ku dhamaad halkan waaye oo taggiisa ku xiran yahay meeshaas marka aan waxaan ku leeyahay control v marka waxaan rabaa inay soo dhigmaan rabaa marka waxaan isticmaalaa wax la dhaho break dadkan kuley oo hadii aad aqoonaada html ka kuley waa fahmaysaa waxaan ka hadlayo br soo xir okay
اوكي اندو ده بلوكوت كم حمشك يعني اوكي كل عام حد وح ما اركيزت كو مصو بحايو وحا مركو حاس كدوينا بريفيو نادو هادو بريفيو دو كشقيو حتى موقع انجلنا ويب سايتك هاد سا ميشن كاركتان كان وا موقع ايق هادو وا ويب سايتك وا مصفقة دو تي كي وانا لايف وحاكو مجرو وحارنا ميشن انا كسو بحادو لايك اشير بطن كي انك اركيني ميشن ماشي انا وحكو قران كاركيني ان ادك صباح دارمنا لكن كورت موقع ما قيل لي كود وان بروبينا هادو ساسك صباح يا فيرنا يا هدي كلا يس ايه ورادينا هادو سو سار واي وبسد كان قيل انا مركا وحكو ارك علاد او كمبيوتر كما سو سار اي انترنت كو حرمان بار يسو سار لايك يشيركا مركا وبسد كان قيل لي ان اسكو ديا ايه ووضا انو كينا الى ماها على كل حال وحاسكو ديا انا موقع ابديت كدغه او لينك اذا واحد ان سمي ان جليو waxaan leeyahay oo karto waxaan leeyahay file save all ta ku fana waxaan leeyahay boot hada waxaan sameeynaa waxa tahay waxaan ku xiraa website keyga si file kan u geliyo file kala gudaha waxaan isbedelkan ku sameeyo u qaato okay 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 dee shaqayooda saarta ma soo saarin halkan ugu diidan yahay marka waxaan isku dayaa mowqaca inaa website keyga inaa ku upload gareeyaan isku dayaa kadib una soo saari doonaa haddii la yiraahdo insha Allah okay wuu ii furay hadda markuu ii furay waxaan soo qaadaa in text-ka aan save gareeyaan soo qaadaa mowqaca ku upload gareeyaan kana ka fiican oo fast ah xogaa waa dhib badan yahay Dreamweaver-ka had kulay waa waqti san jeclahay shaqooda shaqada markuu dhameeyo waxaan kuuga doonaa mowqacan ku laabanaa refresh aan dhaha waa inuu i soo saaraa like button-kii iyo waa inuu i soo saaraa iyo maxaa la dhahay iyo share-kii sawdan shaqada wada uu dhameeyay direct listing successful okay oo ku laabanaa refresh shaqada uu soo saari doonaa okay dee oo waa arta saaragtan waa u jidin wuxuu ii keen 404 iyo 5 ayaa haddii aad like inaad sameysid ama share waa inaad Facebook leedahay oo yaani sign up sameysaa to see what your friend is like marka hadda qofkii inta meeshan ku dhufto qofkii hadda like button ka kulli ku siiyo wuxuu like dhahay website kama ahan horna waa idinku sheegay waa fan page ka aan leeyahay ama aad leedahay inta aad gelisay waa haddii mowqaca inta website kiiga Mustafa Khan uu ku qoran suqanto.tk inta aad geliyo oo codkaas aqaato hadduu qofka like wuxuu dhaawo website-kan Facebook shaqo kuma laha laakiin hadda fanpage-ka inta aad ku qortid oo codka website-ka aad gelisid qof markuu like dhaho website-kaaga waxa soo gelis oo ka hel oo like dhaho ama share ku sameeyo wuxuu like ku sameeynaa waa fanpage-kaaga waay oo Facebook-ka ku lehed markuu share dhahana mowqaca aad leedahay share ka dhigoya kulay waxaan jeclahay kulay inaad fahanteen insha Allah qof walba oo su'aal qabo qof walba oo su'aal qabo oo u baahan qof walba su'aal qabo oo u baahan in la caawiyo fadlan ila soo xariir YouTube kaga la soo xariir hadii aad comment ahaan post iyo comment waxa in soo sheego midna la u baahan tahay in laga caawiyo ama xasnisa in Facebook ad facebook.com/ waxbarasho wa page oo looga hadla digital waxyaalaha qusay ITG waxa si waaye insha Allah wa Mustafa Khan oo idinkaga tagay sida ay nabadgelyo wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh.